بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونكسن أخيار ميل كستو الدنيا كجوكتان iyo goor idin tahay ba kuna soo dhawaada warkan caalamka qodobada aan idinku hayno wararka Soomaaliya waxa kamid ah Jubbaland oo gudi u saartay cunaqabataynta duulimaadyada iyo xariga wasiirkeeda amniga warar xasaasi ah oo ku saabsan xalinta khilaafka dawladda Soomaaliya iyo halu sunna oo loo caalwaayay waa maxay sababtu warbixinayaan idinkaga haynaa arintaas iyo gudi caalami ah oo ay hogaaminayso jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo goordhow ku wajahan magaalada Muqdisho ujeedada wafdiga iyo cidda ku wehelisa qaramada midoobay iyadana warbixinayaan idinkaga haynaa wararka dibadda aan idin haynana waxa kamida xiisado hor leh oo ka soo cusboonaaday xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex oogan Mareykanka iyo Iiraan iyo wiil u dhalay madaxweynihii hore Masar Maxamed Mursi oo si kadisa ugu geeriyooday magaalada Qaahira faafeen ayaan ayadana idinkaga haynaa sababta geerida wiilkaas oo ahaa inanka ugu da'da yar carruurtii uu ka tagay Maxamed Mursi haddii aad ku cusub tahay boggan fadlan ku dhufo calaamada subscribe dabadeedna taabo dawanka ama gambaleelka ku lamaansan una diyaar garooba wararka oo dhan madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland ugu horeyn waxa golahu taageeray dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha ee ay xalka uga gaartay tabashooyinka ka dhashay doorashooyinkii madaxweynenimada iyo baarlamaanka ee dhawaan ka dhacay magaalada Kismaayo golaha ayaa sidoo kale soo dhaweeyay in wax walba oo tabashooyinkaas ah lagu xaliyay sharciga iyo qawaaniinta hay'adaha dawliga ah dhinaca kalena waxa golahu cambaareeyay xariga sharci darrada ah ee dawladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan iyadoo bila ka hor ay maxkamadda gobolka Banaadir sheegtay in la laalay dacwado hore uga yaalay wasiirka magaalada Muqdisho golahu waxa uu sheegay in cawaaqibka ka dhasha falkaas sharciga ka fog ay mas'uuliyadiisa qaadayso dawladda federaalka Soomaaliya waxa kale oo golahu ka hadlay xayiraada dhinaca duulimaadyada shacabka ah ee dawladda federaalka ay ku soo rogtay dadka reer Jubbaland waxaana hawshaas iyo xariga wasiirka amniga loo xil saaray gudi ka kooban 10 xubnood iyadoo gudigana la faray in uu la yimaado xal rasmi ah oo ku salaysan sidii loo soo gabagabeyn lahaa mushkiladaha saameeyay reer Jubbaland war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12 bishan aan ku jirna ee September ay magaalada Muqdisho soo gaari doonaan wafdi heer sare ah oo ka kala socda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo bankiga adduunka ujeedada booqashada wafdiga ayaa lagu sheegay sare u qaadida hawlaha bini'aadanimada Soomaaliya taageerida nabadda iyo dadaalada horumareed ee ka socda dalka Soomaaliya booqashada wafdiga ayaa sidoo kale lagu doonayaa in lagu xoojiyo taageerada ay beesha caalamku u fidiso Soomaaliya taakuleenta dadka barakacay iyo guud ahaanba wax ka qabashada xaaladaha bani'aadanimo ee ka jira deegaanada ka tirsan Soomaaliya ugu dambeynna wafdiga ayaa la kulmi doona hoggaanka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya dadka ay barakiciyeen abaaraha iyo xasilooni darrada ka jirta deegaanada qaarkood iyo waliba hogaamiyaasha dawlad goboleedka Soomaaliya wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa iyaguna sheegaya in uu sii xoogaystay khilaafka ka dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Ahlu Sunna wal Jamaa khilaafka ayaa sii laba laxadsaday markii mas'uuliyiinta Ahlu Sunna ay dawladda ka dalbadeen inuu iyaga hoos yimaado oo ay maamulaan gudiga doorashooyinka soo socda ee maamul goboleedka Galmudug Ahlu Sunna ayaa ra'iisul wasaare Khayre shardi uga dhigtay in shirka dib u heshiisiinta bulshada Galmudug kadib ay iyagu hogaamiyaan gabi ahaanba howlaha geedi socodka doorashooyinka soo socda ee maamul goboleedka Galmudug State hase yeeshee dawladda Soomaaliya ayaa si buuxda u diiday codsiga Ahlu Sunna ismaandhaafka labada dhinac ayaa sababay in khilaafka dawladda iyo Ahlu Sunna uu gaaro meeshii abid ugu sareysay wada hadallo culus oo aan loo kala kicin oo u dhaxeeya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo majaraha u haya xal u helida qalalaasaha siyaasadeed ee Galmudug iyo mas'uuliyiinta Ahlu Sunna wal Jamaa ilo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in madaxda Ahlu Sunna ay doonayaan in gaar loo siiyo gudiga doorashooyinka iyo waliba howlaha doorashooyinka gudiga maamulaya waxay kaloo sheegeen in ismariwaaga ka dhashay arintaasi uu kalifay baaqashadii shalay ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta bulshooyinka Galmudug dhinaca kalena ammaanka guud ee shirka iyo guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug ayaa waxa gacanta ku haya ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo cutubyo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM oo dawladdu ay geysay dhawaan halkaasi ciidamadaas ayaa waxa lagu soo warramayaa in ay wiiqeen awoodii ciidan ee Ahlu Sunna wal Jamaa oo ay u muuqdaan kuwa kaga cadcad gacan ku haynta deegaanadaasi
ugu dambayna wararka dhuusamareeb ayaa sheegaya in khilaafka ka sokow ay magaaladu xasiloon tahay uuna muuqdo ifafaale muujinaya inuu qabsoomayo shirka loo ballansan yahay ee dib u heshiisiinta beelaha galmudug ee ka dhacaya dhuusamareeb. wixii kasoo kordha wararkaas ku wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan hadduu eebba idmo. wararkeena dibaddana wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa malaayiin dollar u soo bandhigtay kabtankii waday markabkii Iiraan ee Ingiriisku uu qabtay isaga oo sida saliid cayrin. kabtanka ayaa diiday iyagoo haasi lacageed oo looga dalbaday inuu Mareykanka ku wareejiyo markabka ama u geeyo meel ay xoog uga qabsan karaan. markabkaasi wuxuu sababay muran siyaasadeed u dhaxeeya Iiraan iyo reer galbeedka oo dhan. madaxa howlgalka Iiraan Action Group ayaa kabtanka u diray fariin uu uga dalbanayo in markabka uu geeyo goob ciidamadaasi ay kala wareegi karaan dabadeedna wada shaqayn iyo abaalmarin dheeraad ah la siiyo. markabka oo la sheegay in looga shakisan yahay in uu saliid badan u sido Syria ayaa bishii July ee sanadkan waxaa si ku meel gaar ah u qabtay dowladda Britain. intaa kadib markabka ayaa la sii daayay kadib markii dowladda Iiraan ay cadeysay in markabku uusan u socon Syria hase yeeshee wasaaradda cadaaladda ayaa hor istaagtay go'aamadaas ugu dambayna soo saartay amar buuxa oo lagu xirayo. Mareykanka ayaa jimcihii la soo dhaafay diiwaanka madow geliyay markabkaas kadib markii waaxda maaliyaddu ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay in markabkaas loo adeegsaday inuu xambaaro 2.1 milyan oo fuusto oo ah saliidda Iiraan ay soo saarto. wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in Mareykanku uu ku kacay tallaabo fool xun oo ah laaluush cad oo aan meel loogu soo gaban. arrimahaas ayaa waxa ay sii murgayeen xasaradaha ka dhex aloosan Iiraan iyo Mareykanka. intaa kadibna maamulka madaxweyne Trump ayaa arbacadii ku dhawaaqay cunaqabatayno hor leh oo uu saaray shabakada maraakiibta Iiraan ee suuq geysa saliidda. sidoo kalena Mareykanka ayaa sheegay inuu abaalmarin lacageed oo culus siinayo qof kasta oo gacan ka geysta dhaqangelinta cunaqabataynadaas iyo carqaladaynta Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna waxa ay qaaday tallaabooyin hordhac ah oo ay uga jawaabayso cunaqabataynta iyo khalalaasaha uu gelinaya arrimaheeda wadankaasi Mareykanka. ugu dambeynna wiil u dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Masar Maxamed Mursi ayaa lagu soo warramayaa inuu sikadiisa ugu geeriyooday magaalada Qaahire ee dalka Masar. qareenka reer Mursi ayaa wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo AFP u sheegay in Allah u naxariistay Cabdallah Mursi oo da'diisu ay ahayd 25 jir ahaana wiilka ugu da'da yar carruurta uu ka tagay Maxamed Mursi uu u geeriyooday wadna xanuun. Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay oo si dimuqraadi ah loogu doortay Masar kana tirsanaa kooxda Ikhwaanul Muslimiin hadda laga mamnuucay Masar ayaa sanadkii 2013 talada dalka waxaa ka tuuray militariga dalkaas dabadeedna xiray. ugu dambeynna Mursi oo 67 sano jir ahaa xirnaana 6 sano oo xiriir ah ayaa sare jooga ka dhacay sidaasna ku nafwaayay iyada oo ay socoto dhageysiga dacwadda lagu soo oogay oo ka socotay maxkamad ku taala magaalada Qaahira. wixii soo kordhaa iyo wararkeena soo socda haddii eebba idmo halkan ayaad kala socon doontaan. haddaba si aad uga faa'iidaysataan wararkaas iyo macluumaadka kale ee muhiimka aan idin hayna fadlan subscribe boggaan dabadeedna taaban gambaleelka si halhaleel aad ugu heshid fariimaha iyo macluumaadka aan idin hayn.